logu tegeyo kristu وفكر أبوانو تفرحوني يا روح تبتلو وفوشيا فقرها اليقين مقائي تبوتيو بكتسري وبحيو الدنيا دقفاكشي وحكي ميا دقن كوي Into Nafogaisio, Kaila di Porto, Oi, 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 Kaila di Porto, Akadigi Faever. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan habon, Namamba, Bigis, Yota Wadayasha, Sadabar Mishin, Hulasha the Hobolada, Yegadevadora. داود ياش قيمها يو قدرين تمضون وهبين كني عاوة برنامج كانوا يدين هينو وحا ويهي برنامج دور قيبود اسكوغو لفاقان او انو يدين سو تمنتونو بلسي هبين كني عاوة داود ياشا وحانو اوغيسين لهين اوغيسيس ادو مهيم كاس او اسكو ديارين تي فراها بدنايد هدي اي نقطو حقا يدا عدا هدي اي نقطو حقا ترتما ياشا هدي اي نقطو حقا تاغير ياشا iyo daawadayaasha kala duwan ee caalamka dushiisa jooga kuna aadaneed finaalka oo ku beegnaa khamiista inagu soo eedan ee barnaamijkan xulashada hoblada ayaa dib loo dhigay ilaa iyo khamiista dambe ee bisha labaad ee sanadkan 2014ku ay lix noqon doonto sababta loogu dhigayna waxa ay tahay geeri ku timiday Cabdullaahi Cusmaan oo ka mid ah dhalinta u tartamaysa qaybta finaalka waxaan ilaahay uga baryeynaa Cabdullaahi Cusmaan geerida ku timiday ee walaalkii inuu guud ahaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtiisiba samir iyo iimaan ka siiyo isagana uu naxariistiisi janno ku manaysto inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun guud ahaantiina daawadayaal waxaanu idin leenahay in aan walaalkeen geeridaasi la qaybsanayno isla markaana ay waajib inagu tahay inaan faatixada وضع آخرنا وتاي داود يال برنامج كنا هبين كني عواء نالبا وارد انت اجر ذا سي كديب وحا دل سعون دونتان قيبا كل دون يضا ارلين تو سعود الفربضان او كل دون اي كسو غالا بحسي ان ميلا كل دون وحن ايدين هاينا سعود الاد امهيما او ارلين تو اي كبو قطي ان غابها ان ان اران كرو وحا اي تهي لغاو مارمان ان اي تغان هبين كني عواء وحن ايدين كسو قد بين دونا برنامج كان انيغا ايو ولا شيء اما ee si wada jir ah waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamij dhowr qaybood leh oo kala duwan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo macanda ii Fatima iyo gadigeey afiruko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh indu kadhi labuko sayi inkii masaka dhaduko arxiba kinasiin kinama gadaba dooro waani li kana digna waani si waani tasa kuna gadaba dooro waani barsadi waani barsadi waani inana waa sidixa edda kinasiin dayo sinu muy gadaba dooro waani li tasa kuna gadaba dooro waani li sinna sidigay mi finaalaya al saxsudum khamis hayn waani sinni kinasugne wadir hidareega xisne yamaat wa khamis kinni ka haynani tokkadi Cabdullaahi Cusmaan ayaa isaaagitaka ma isaaagitak nimuktayna geeti meekaadna toobakootakini ee tokk rabtami kay taxziya kay bura kay toobakootarabeekaadna adunagtaasi akhiriixay kaakraa ibraahim mara iimaanki sabriixay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun awu girakaaduna maxay kaana arginaha rabi afar misilita rabi seemat leh dalka waxaa rilita seemata garaagta saakuna Cabdullaahi Cusmaan toobakootarabe sabataha aak sugnayna barnaamijyada khamiisii barra isaaagita dayo saxsugnay sinikina direct ma sini dayo saxsugnay finala dareed xisneekina sinikina mid tuu gadaakay neeta sidii ciitan tuu kuyu naadigeene aan baltaan sinikina adigay kursiga degayakin sinikina may ma saka dadku gadaba duru waan il arxiba kin sinikina may awaa tugaxtiki ma isaaagita nahar si ayamad abbaa tan gadkin fuuxa sinik maqsinnu ku qadaymaaga